iyadoo weli lagu guda jiro ololaha doorashada ee xisbiyada qaranka Soomaaliland ay ugu tartamayaan jagada madaxtinimada Soomaaliland, ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani maalintiisi afraad maanta ku soo bandhigay cududdiisa taageero fagaarayaasha gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi ayaa maanta cududdooda taageero ku muujiyey, waxaana kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbigaasi Wadani, Cabdilqaadir Jirde, iyo weliba madax kale oo aad u tiro badan. Eelbooyad lagu dhaamiyo biyaha nadiif ahayn wuxuu bixiyaa $60 oo dheeraada buu bixiyaa oo ku bixiyaa biyaha u cabo, halka qoyska qasabad haysta uu $10 ku bixiyo. Hal qoys hadday $60 muddo bishii imisaa umalaynaysaa magaalada Hargeysa oo inay ka lumaan, waxaanu ku qiyaasnaa anagu ilaa $5 million oo ugu dambeyntii guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa: aad iyo aad baa u salaamantihiin, milixdiina way kululaatay. Waxaanu taasi halkan uga diraynaa xildhibaan inagu qaali ah oo maanta hooyadii Hargeysa ku geeriyootay oo xafladda inala soo qayb geli lahaa, Axmed Diiri iyo Nacnac, dhammaantiin faatixada u mara. Waxaa kale inu tacsiyadaynaynaa nisar kaala oo qaaliya oo ciidamada qaran ka mid ahaa oo raggii dalka wax ka dhisaya, Cornel Shiine, oo isna shalay Hargeysa lagu aasay, isna tacsiyad baynu u diraynaa. Waxaanu ka hadlaynaa been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay, oynu tusnay inay qaawan tahay, ayaa haddana qaarad mooddo inay towtowlayaal yihiin, ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan xamar iyo farmaajo. War waxaa meydaankaba u aantoobayn, sootii la qaawiyey maaha. Haddii xamar cidceed ku qaadaysana ninka shalay halkan ka soo dhowaysin, toos buu xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore arrimaha dibadda, waa og tihiin. Fariin buu idiin sidaa kulmiyow, fariin baa la idinku soo dhiibay, bal fariintaa dadka la qaybsada, xamar laydinka soo faray, car haddaa ragtiina la qaybsada. Mustafa Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.